waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeed ee ka dhacday muxuu ahaa beryahan soo noqnoonaysa arrinta reer galmudug runtii arrintaas uma aysa dhicin xala keliya hore waxaa u dhacday muxuu ahaa afar qofood oo kale oo ku dhimatay deegaanka reer galmudug gaar ahaan deegaan buusmareeb hoostaga arrinkaas aadaa looga wada hadlay waana loo wada istaagay waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha madaxa xukuumadda ee galmudug ee bara saabka iyo guddoomiyaha degmada senatarada iyo reer galmudug oo dhan aaday arrintaa muxuu ahaa uga tacsiyayeen waana loo istaagay in falkaas qabiilooyin diriraya walaalo ku dhex dhintay oo si muxuu ahaa u dhintay dad kaloo israadsanaya dartood dadna waa loo xiray waana la daba taagnaa dhacdadaas halkaas iyadoo noo joogta ayaa haddana waxaa dhaca wixi hala dhacay waxaan la soconnaa reer koonfur galbeed bay dhaba in baawur lagu qarxiyey konton qofood iyo in ka badanna ay ku dhimatay argagixisaduna aysan lahayn deegaan gooniya dhibkii walaalahaas hadda ka hor loo geystay in loo nasbeeyo la yidhaha muxuu ahaa adinka nin argagixisa disho cidow aan la aqoon in walaalo loo laayo loo xasuuqo runtii aadan ugu xunnahay khaasatan haddaan reer galmudug nahay tii horena waa u istaagnay tanna insha allah biidnillah waa u istaagaynaa maantana dadka laga senatarradii iyo xildhibaanadii galmudug laga soo doortay fadhi ay leeyihiin waxaana jecelnaa biidnillahi alkariim in arrintaas sharciga lahor keeno dhacdooyinkaas dadkii geysta oo labada dhinaca waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno walaalaha soomaaliyeed u tacsiyeyno reer koonfur galbeed biidnillaahi arrintaasna caaday nagu tahay haddaan reer galmudug nahay walaalaha waa u tacsiyeynaa walaalaha kalena waxaan leenahay hal laysqaboojiyo dadka soomaaliyeed dhamaan way tacsiyeynaa muxuu ahaa reer koonfur waa u tacsiyeynaa reer galmudugna ceebtaas nagu dhacday runtii waxaan rabnaa in meel kastoo la joogo marada dhexda lagu xirto walaalayaal ummadda soomaaliya waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahi ha u naxariisto arrintaasna walaalaha kale hasdejiyeen tallaabooyinka reer galmudug qaadayaana ummadda soomaaliyeed oo dhan uga fadhida